kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada warar warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn ayaan ku sameynaa barnaamijkan waxyaabahaa daabad doontaan barnaamijkan aan idiinkugu soo gudbin doono hadduu alweyn raalu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibbada asxaabta sida tooska ah inuu ugu xiranow waxaa ka mid nogon doonaa inuu barnaamijkan kusoo falanqeyn doonaa kuna faagadi doonaa bangiyada lacagaha loo dhigo sidoo kalena ay dhigtaan uu kalena gudbiya al-shabaab ayaa la sheegayaa in la xiri doono falanqeyn ayaan ku samayn doonnaa hadduu aan laweyn raalliw ka noqdo bangiyadaasi xilli qaramada midoobay ay warbixin ka soo saartay ilaha dagliga ee ururkaasi shabaabku waxaanu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman oo aanu barnaamijka ku falanqeyn <imitation> doonno <imitation> kuna faaqidi doonna <imitation> hadduu aan la weyni raalliw ka noqdo daawadayaasha saaxiibbada iyo asxaabta sida tooska ah halkan xogaha warbixinnada iyo dhacdooyinka uga qaatow amniga magaalada caasimadda muqdisho waa doodda ugu weyn ee taagan dhawaanahan iyo dhowrkii cushe aynu soo dhaafnay haddaba waxay yihiin waxyaabaha buuqa abuuray ee ka dhex jira bulshadu falanqeyn ayaan ku samayn doonnaa hadduu aalaweenaraalu ka noqdo daawadayaasha nugu xidhanow qodobada aya kuwo kale ayaad daaba doontaan halkan waa nuxur ka wararka ku biira uu ka mid noqda daawadyaasha iyo saaxiibada sida tooska ah in ugu xidhanow haddii aad ku cusub tahay legarey sheergarey geebtao saarahadaada waxay kula tahay nogu dhaafdaawade ha hilmaaman inad leegarayso warbixintan oo aad markaasi la wadaagto saaxiibbadaada haddiiaynu ku bilowno bangiyada ayaa ah markaasi mawduuc si weyn u taagnaa dhawaanahan kuwaasi oo lacago xogan ay ku bixiso ama markaasi isticmaalkooda ganacsatada dadjooga iyo dowladda intuba laakiin waxaa jira bangiyada qaar olowyaal laleeyahay kuwaasi oo mudan in la maxkamadeeyo akoonnadooda kuwa ay iska isticmaalayeen ururkaasi al-shabaab dowladana loogu baaqay inay xirto waa sida godax barro uu sheegay maa inla maxkamadeed ayuu yidhi bangiyada akoonnadii ay xirtay dowladda dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xirtay dhowr akoon oo al-shabaab ay ku lahayd bangiyada iyo xawaaladaha dalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta soomaaliya al cadaala oo shir jaraad ku qabtay muqdisho wuxuu sheegay kol sii horaysay in dowladdu ay ka heshay ama ay heshay inka badan toban kun oo fariimo oo shacabka ka yimid kuwaasi oo ku saabsan akoonno ay adeegsadaan ururkaasi mintidinta ah al cadaala ayaa sheegay in dowladda ay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha ku amartay inay xayiraad lacagta ku jirtay akoonadaasi oo ay xayraan inkastoo uu sheegay inta ay leeg tahay ama markaasi uusan sheegin wasiirkii hore ee waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax barre uu la hadlayay idaacadda codka ameerika ku hadasha laanta af soomaaliga ee v o eda ayaa sheegay in tallaabada lagu xiray akoonnada al-shabaab ay ahayd mid loo qaaday dhanka wanaagsan hayeeshee wuxuu intaa ku daray in kuwii al-shabaab u fududeeyey inay adeegsadaan bangiyada la maxkamadeeyo shaqalaha bangiyadu waa in lala xisaabtamaa iyo sidoo kale kuwa fududeeyey kuwa magacyadoodalala isticmaalay in lagu furto akoonada waa in sidoo kale dacwad lagu soo ogaa oo ay wajahaan cadaalad taasi waa inay noqotaa tallaabada xigta ayuu idhi e, godah hayeeshee guud ahaan jihada dowladdu waa mid sax ah waxaana u malaynayaa inay tahay tallaabo muhiim ah inay sidaasi sameeyaan balse uma malaynayo inay ku filan tahay inay natiijooyin la taaban karo ku guulaysatay ayuu markaasi hadalkiisa raaciyay barre ayaa soo jeediyey in dowladdu ay maalgeliso dhismaha awoodda hay-adaheeda baaritaanada si ay si wanaagsan ugu markaasi raacdo qulqulku lacagaha ururkaasi isla arrimaha daqliga ururkaasi shabaab ayaan ku gudajirnaaye ay qaramada midoobey waxay markaasi warbixin ka soo saartay ilaaha daqliga ee al-shabaab qubaro ka tirsan qaramada midoobey ayaa sheegay in al-shabaab ay markaasi ballaarisay ilaaha ay daqliga ka hesho ayna soo kordhisay saldhigyo cusub oo ka baxsan markaasi meelmihii soo jireenka ahaa sida qaadista canshuuraha isbaarooyinka guryaha dhismaha warbixin cusub oo la shaaciyey bishan ayay markaasi xeeldheerayaasha ku sheegeen in kooxda ay raadinayso adhagaale ka dheeraada miisaaniyadda bilaha ay hadda soo gasha oo dhan markaasi ku dhawaad hal milyan si ay ugu maarayso mushaarka dagaalyahanadeeda qormadan waa qaramada midoobe qormada ee soo saarta ayaa lagu sheegay inkasta ooay dowladda soomaaliya la dagaalanto al-shabaab haddana ay sidoo kale kooxdu weli awood u leedahaa inay dhaqdhaqaqyada dhagaale soo marsiiyaan bangiyada maxalliga ah ee kuwa islaamiga ah haweeney soomaaliyeed oo sabab amni u diiday magiciida ayaa v o e da u sheegtay in ururka al-shabaab ay sanadkan ka dalbadeen lacag dhan afar boqol shan io labaatan dolar oo ay ugu yeereen canshuurta guri ay ka iibsatay muqdisho ku dhowaa saddex sano ka hor waxay xustay in nin uu teleefoonka ka soo wacay uuna ugu yeeray maxkamad al-shabaab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka celasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose dadka waa la dilaa waxay u safartay halkaasi waxayna markaasi la kulantay dad badan oo ka yimid muqdisho oo ay maxkamaddu u yeertay waxay tibaaxday in qofno uusan ku dhicin inuu diido amarada kooxdaasi dadka waa la dilaa ayaa hadalkeeda ka mid ahaa warbixinta garamada midoobey ayaa lagu cadeeyey in al-shabaab bishii mey ay soo saartay ogeysiis ah birta dhagxaanta iyo guryaha dabaqyada ah in laga qaado lacag u dhexaysa boqol ilaa saddex boqol sannadkiiba waa sida garamada midoobey ay sheegtee kormadan waxay intaa ku raacisay in kooxdu ay sidoo kale baadda ka qaadaan milkiilayaasha dhismayaasha iyo guryaha laga dhisaayo hareeraha muqdisho uo qiyaastii boqolkiiba shan i labaatan ka a qiimaha horumarka v o e da ayaa warisay in ay la hadashay afar qof oo reer muqdisho ah oo al-shabaab siisay canshuurta guryaha intii u dhexaysay bishii mey iyo juun ee sanadkan waxaana mid ka mid ahii markaasi ay bixisay boqol labaatan dolar oo dheeri ah oo ganaax ah sababo ah wa sababtoo uh, ah uh, tibudhaca ku yimid bixinta canshuurta waa sida markaasi warbaahintaasi uh, ay tiri ama v o adu iyo garamada midoobay dhawaaqa qoborrada jaamiciyadda quruumaha ka dhaxeysa ayaa kasoo beegmaya xilli dowladda federaalk soomaaliya ayshaaca ka dhigtay inay la dagaalamayso ilaha dhagaalay al-shabaab ayna ku amartay ganacsatada iyo shirkaduhu inay joojiyaan baaddaysiiyaan kooxdaasi ururka al-shabaab geesta kale amniga muqdisho ayaa dood markaasi ballaaran keenay ka gadaal markii telefishin maxalli ah uu ka gabtay dood haddaba cali cabdi wardheere cariyare oo soo jeediya in amniga muqdisho loo sameeyo macawisley dadka deegaanka ay sameeyaan sidoo kalena mas-uuliyadd iska saaraan qolo gaara ama beesha markaasi degtaa ku badan muqdisho ayuu waxa uu markaasi dhaliyay dood xoogan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa ka soo hadlay haddaba cali oo madaxa amniga iyo siyaasadda gudoomiye ku-xigeenka gobolkan ah haddaba muxuu ka yidhi arrintan qoraal dheer oo uu soo saaray goor dhaweed waxauu yidhi hadalheyn xoogan ayay abuurtay dood aan ka gallay telefishinka yuniversal saaxiibo badan oo an leeyahay oo waxa inaga dhexeeya aanay biyo markaasi meeri karin birna goyni karin ayaa ka mid ahaa dadkaasi doodda ayaa socotay saacado badan balse waxaa dood laga keenay hal daqiiqo oo ku saabsaneed amniga muqdisho iyo qabiilka caasimada u badan waxaan jeclaysta ayuu yidhi inaan toddobaad markaasi waa todoba su-aalood inta awoodo aan markaasi ka keentay ama inta dooda ka keentay ayuu yidhi kow in muqdisho caasimadii dalku tahay oo ay soomaali oo dhan ka dhexayso balse hal qabiil uu hadda iyo shalayba u badan yahay reerkiisana uu hawiyo yahay miyaa dood ka qabtaa ayuu yidhi cali labo in khasaare kastaba muqdisho ka dhacdaa uu culeyska reerkaasi u badan yahay miyaa been ah saddex qawaariista inay joogto miyaad markaasi qalbiga ka jeceshahay mise in la jabiyo afar haddii aad jeceshahay inay joogto waxaan kuu aqoonsanahay cadow soomaaliyeed haddiise aad rabto in kawaariista la jibiyo oo sida lagu jabin karo oo aan hadda si ficil ah iyo natiijo fiican ka aragnay ay tahay qabiilada oo is-abaabulay marka waxaa dood uga keenaysaa in la jebiyo hadiba aumarkaas qodobka hanaad wuxuu kadhiga haddiiba lagu yidhi adigu iska naso ooyaan muqdisho difaacida hal wiilkaaga dhiman aniguna aan cadowga luuqyada muqdisho ka dhex ugaarsado oo aan dhiiggayga buuxiyo anigu waan yaabayee ee maxaad dhibsatay oo kuu markaasi qarsoon widaayow lix ma qof aan qabiil ka tirsanayn oo qaranku toos u dhalay ayaa jira ma dowladdeena ayaan qabiil wax lagu qaybsan oo anigu reer ayaan matalin aniga oo nabadii nolol ka tirsan mise waxaanba faham laga haysan farqiga u dhaxeeya qabiilka iyo gabyaaladda toddobo nabadii nolol iyo damuljadiid ma laba qabiil inay kala matelaan ayaad adigu u tagaan mise laba xisbi siyaasadeed haddiise aad laba qabiil u kala tagaan aan ku weydiiyey aniga oo nabadii nolol ah dhankeed toos u tegayaa markaas ayuu yidhi cali cabdi wardheere caliyaare oo doodaasi keenay isagoo sheegay sidoo kale inuu arkay qoraal ka yimiid senater sareedda jeyte waxaana markaasi uu yidhi marka laga soo tago isbarbardhigga dhacdooyinkii hore ayaa dhacdooyinkan waxa uu yidhi isagoo markaasi ka hadlayay